wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliland oo ay weheliinayso wakaaladda qurbajooga ayaa kulan wada jira oo warbaahinta kula hadlay ayaa baaq fariin ah waxay u direen wakiilada Soomaaliland ee dalalka dibadda iyo jahliyadaha Soomaaliland ee dalalkaasi ku nool sidii ay si wada jira uga qayb qaadan lahaayeen dhaqaalaha ururinta lacagta kasoo kabashada abaaraha ee Soomaaliland ee lagu qoray dadka reer Soomaaliland ee dibadda oo ku nool oo ka kooban 72 wadan lacagta lagu qoray dadkaasi reer Soomaaliland ayaa gaaraysa $660,000 taasi oo la rabo inay soo dhameystiraan waxana halkaasii ugu horeyn ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyagoo qurbajoogta ku nool gudahaana caalamka u diray baaqa kasoo kabashada abaaraha ee Soomaaliland loogu warrinayo dadka tabaaleysan ee ku dhacday abaartii dhawaan ka dhacday Soomaaliland iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen runtii hawshii qaran urinta ee gudiga kasoo kabashada abaaraha meel fiican bay maraysaa anagu hadalnaa wasaaradda arrimaha dibadda dabcan waxaan ka midnahay gudiga kasoo kabashada abaaraha baaqi waan u dirnay shaqadiina si fiican bay dabcan uga socotaa dalalkii targetkaynu ahaa oo ahaa 72 dal waanu target ka dhiganay in qaaraanka laga soo ururiyo si loo taakuleeyo dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Soomaaliland marka Yurub ayaa runtii si fiican bay uga socotaa sida Ingiriiska oo kale Sweden, Germany, Norway, Denmark, Finland si wanaagsan bay uga socotaa wakiiladii dalalkaasi nuu joogay iyo guddiyadii jaaliyaduba si fiican bay wada shaqeynayaan waxaan rajeynaynaa insha Allahu Tacaala in ay lacagtii loo qoondeeyey kasoo xaron doonto America, Canada iyo USA laftoodu runtii dadaal fara badan baa ka socda wakiiladeennii iyo guddiyadii jaaliyaduhuna shaqo fiican bay halkaas ka wadaan carabaha iyada lafteedu runtii ma baana si fiican bay shaqada uga socotaa iyo dalalka Afrika marka waxaan u kala qaybinay qaaradahaasi dabcan ayaan u kala qaybinay iyo Australia lacagta guud kharashka ama lacagta guud ee taakulaynta ee laga doonayo qaaradahan soo sheegay waxa weeyaan $660,000 hawshu si fiican buu socotaa bisha Ramadaan waxaanu ku wacyigelin lahayn waxaanu ku dardaari lahayn oo ku bogaadin lahayn dabcan inay bisha Ramadaan laga faa'iideysto waqtiga aad buu u yar yahay 26ka Juun inta ka hor 26ka ayaa la doonayaa in lacagtu lagu dhawaaqo oo gudiga heer qaran ay ku dhawaaqan uga mahadnaqaynaa oo bogaadin uga direynaa wax weeye wakiilada uu jooga qaarada Yurub iyo Mareykanka iyo Afrika iyo Carabahaba sida fiican iyo gudiga jaaliyadu ay wada shaqeynayaan aad baan ugu mahadnaqaynaa dalkeena waxa ka dhacday abaar baahsan oo daba dheeraatay abaartaas waxa ay sababtay dhibaatooyin badan saameyn weyn oo taban ayay ku yeelatay bulshada Soomaaliland dhaqaale ahaan waxa ku barakacay boqolaalkun oo qoys waxa ay gudiyada qaabilsan qiyaasayaan inay dadka xooluhu ka baxeen boqolkiiba 70 waxaa ka hayaamay oo weliba intoodii awoodaysay laga daadgureeyay dhulkii ay deganaayeen gaar ahaan gobollada bariga in ka badan 20,000 oo qoys dabcan dadkaas way barakaceen kumanaan kale waxa ay ku xiroodeen tuulooyinka u dhow-dhow degmooyinka iyo magaalooyinka markii ay ka farabaxeen wixii ay xoolo lahaayeen dad kale ayaa jira oo iyaguna ku go'doonsan weli ku jira dhulka fogfog buuraleyda xeebaha oo xooluhuna ay ka baxeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland runtii ilaa intii ay abaartu socotay dadaal badan ayaynu sameynay inagoo aan cid kale waxba ka helin ayaynu isku tashanay wax liyaale wax la iska hakraday runtii ma jiro ayaan oran karnaa sida aynu ka arkaynay warbixinta ay gudidu soo bandhigeenna xisaab celintii ay soo bandhigeen iyo sidii wixii soo gaadhay ay bulshada Soomaaliland u ka heleen iyo sidii loo maamulayba runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u leh Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.